وزير كحيانك وزارة شغل قلنت عارمها بلشاد يقيس كشموري يد السومالي لان اياده فريطة وبرقو صافصنا حابك الله مامولو كيساسكا كاس وايسوه قاسيتي وزارة شغل قلنت السومالي لان وحانا توبركاسي قفا ايديسان ايوح منك كلا سعودي هذه قياشة بلشادة وزارة شغل قلنت هذه قياشة بلشادة هايدها مدحة بناني يصيدو كلا هايدها دولة السومالي لان وحانا مدد او طوابار كاسي سعونا يولوغو باري دونا كاقايب غلاياشا سيدي ايو مامول لهايين كيساسكا صومرا وقورين وحا هالكاسي هذا القجيدي سي فيلسان حسين خليف اقاسميها واحدة ارميها بلشادة وسارد شغل قلينتا سومالي لان وشيدي دا انو مانتا يدين كو يرني وحويين سيدي اينو او طوابران لهايين سيدا لو مامولو كيساسكا جروب كالكا فرديا وحيو بديهين قايب كاميدي وزارده adeegayaasha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta iyo adeegayaasha bulshada ee sidoo kale ka socda ee hay'adaha kala duwan ee iyo dawladaba ee kaysasku marxalado fara badan bay maraan markaasi la idin ku tababaro marxaladaha oo kaysasku marayo ee waxa loo baahan yahay idin kuna inaad muddada labada cisha ah waaba iska waqti kooban ee waxaynu baranaynaana waa iska wax kooban een qaaradan kamidii hore ayay ugu tababarteen intina kalena waxa la doonayaa inaad ku tababarataan een kiisasku ee way kala duwan yihiin waxayna soo maraya kiisas xasaasiya een iyo kiisas kale oo caadiyaba waxa loo baahan yahay kiisaskaydi soo mara waxa ugu muhiimsan in la ilaaliyo sirta kiiska ku soo mara waa inaad ilaalisaa ee qofka ee sirtiisa ee inta aad kiiska wadana waa inuu ee maxaa la yiraahdaa ee marxaladihiisi u maraa ee kulli marxalada kala duwan buu maraa kiisku ee CID di ee sidoo kale ee dhaqtarkii ee meelo kala badan buu idin la geli karaa marka waa in ee aad ilaalisaan ee sirta ee qofka aad kiiskiisa haysaan caruur baa sidoo kale kiiskeedi soo maraya qof weyn biidi soo maraya kiisas kala duwan baa soo maraya kuwa caadiya idin soo maraya kiisas family baa idin soo maraya qoys marka waa inaad maxaa la yiraahdaayey aad ilaalin kartaan oo aad tahay qof u tababaran kiiska iyo marxaladaha uu marayo wasiir kuxigeenka wasaaradda shaqo gelinta somaliland mudane cabdinajiib ibraahim muumin ayaa ka qayb galayaasha isaguna faray inay iga faa'iidaystaan tababarkaasi isagoo sheegay in looga baahan yahay in bulshadii ay u adeegayaan tababarkaasi uu noqdo mid aqoontoodu uga muuqato ujeedada kulankeenani waxa weeyaan sidii case managementiga ama sidii loo maamuli lahaa kiisaska dhaca mar walba sida aynu wada ognahay mar walba waxa dhaca kiisas hadday noqoto caruur lagu tacadiyey ma kubsi ha noqoto ama wax kaloo dhibaatooyin kale jira dadka social worker iska shaqooyinka gacanta ku haya sidii ay u manage garayn lahaayeen uun ujeedada kulankeenani weeyaan waxaana rajaynayaa uun muddada labada cisho ee kooban ee tababarka idin socdo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan isla markaana aad u dhabaradaydi doontaan muddada kooban waxa maadaama aan shaqada aanu haynaana intooda badan ay tahay shaqadii social worker isku arrimihii bulshada ay tahay ajidada meesha aanu fadhinaana ay tahay ama kulankan aanu isugu soo agaasinayna ay tahay uun sidii kiisaska dhaca ama dhibaatooyinka mar walba ka dhaca bay-ad aynu ku lool lahay ama deegaanka aynu ku nool lahay dhibaatooyinka iyo sida loo maamulo sida xogtooda loo ilaaliyo iyo sida inta uu brosiska ku jiro loo daba soconayo uun ujeedada ugu guud ee nuu soconaa waa intaa waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala inikoo fahan guud ka haysta ama intiinii hore tababaratay ama intiina dambana inikoo aqoon dheeraada u leh dhacdooyinka mar walba ka dhaca deegaanadeennan iyo magaaladeennan ee la xidhiidha kaysaskaas inigoo khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh inaa insha allahu tababarka aad ka faa'iidi doontaan.